barnaamijkeena saaxiibayaal si shar garay muuqaalkan oo meelo fogfog gaarsiiya aad baad u mahadsantiin aynu ku bilowno wararkeena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray degmada xardheere ee gobolka mudug halkaas oo ka mid ah furimaha dagaalka ee sida weyn al-shabaab looga saaray iyaguna isku dayeen muddooyinkii dambe in ay dib u qabsadaan balse dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay arrintaasi diideen degmadan uu maanta gaaray madaxweyne xasan sheekh ayaa toddobaadyadii u dambeeyey wajahaysay culaysyo xooggan oo uga imaanaya kooxda shabaab xilli bilihii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay gulufka kooxda ka dhanka ahaa madaxweynaha soomaaliya ayaa waxaa socdaalkan ku wehlinayay madaxweynaha maamulka galmudug axmed qoorqoor waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin heer federaal oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka ee galmudug ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa u daaran amaba markaasi ee muujinaya dardargelinta dagaalka shabaab iyo dhiirigelinta ciidanka geesiyaasha ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka si dhiig cusub loogu shubo gulufka uu gaabiska markaasi aadka u ballaaran ku yimid xasan sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa sidoo kale markaasi qayb ka ah saraakiil sarsare iyada oo markaasi la doonayo in iminka aad loo xoojiyo ee dagaalka ka dhanka kooxda shabaab maadaama madaxweynuhu uu soo dhammaystirtay qorshihiisii ku aadanaa dastuurka aadka la isugu khilaafsan yahay ee ay meel mariyeen xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya isla wararkan ayaanu ku guda jirnaay wararka aanu ka helayno degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo ay diyaarisay kooxda shabaab qaraxyadan ayaa ujeeddada ay kooxdu ka lahayd waxay ahayd inay ku carqaladeyso safar la qorsheeyey in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku tago magaaladaasi ceeldheer laakiinse waxaa la sheegay in qaraxaasi ay fashiliyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo ahaa kuwo aad u sugeeyey amniga magaalada ceeldheer oo uu gaarayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wararka qaar ee aan halkaasi ka helayno ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi uu sababay khasaaro kala duwan waxaana la sheegay in uu ku dhintay mid ka mid ah askartii la socotay madaxweynaha ee kala timid magaalada muqdisho waxaana askariga amaba sarkaalka dhintay la sheegay in uu ka tirsanaa ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ee loo yaqaano koofi casta ilaa iyo hadda faahfaahino intaasi ee ka baxsan kama aysan soo bixin kooxda al-shabaab ayaana waxa ay sheegeen in ay halkaasi ku beegsadeen xubno iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa doonaya in uu dib boorka uga jafo ololihiisii ee ku aadanaa ee arrimaha ee ku gadaaman ee dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale in dib loo abaabulo howlgalladii markaasi ka dhanka ahaa dagaalamayaasha kooxda shabaab oo iyagu muddooyinkii lasoo dhaafay aanan wajihin wax dagaala madaxweynaha soomaaliya ayaa hore dhuusamareeb u joogay muddo aad u dheer waana caasimadda maamulka galmudug waxa uuna halkaasi ka hagayay wejigii koowaad ee dagaalka lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran lagana gaaray guulo wax ku oola galmudug iyo hirshabeelle ayaa ka mid a meelaha lagu jebiyey kooxda shabaab islamarkaana lagu xoreeyey deegaanada ugu badan ee soo galay gacanta dowladda si kastaba booqashadan haatan madaxweynuhu uu markaasi ku tegay furimaha dagaalka ayaa waxa ay imaanaysaa xilli dhowaan ay ciidamada dib uga soo baxeen magaalooyin ay hore ugala wareegeen kooxda shabaab waxaana wararku iminka ay sheegayaan in ciidamadii dib uga soo baxay furimaha dagaalka la qorsheynayo in iminka dib loogu celiyo halkii ay markaasi ka yimaadeen oo dagaalka markaasi dib loo hagaajiyo madaxweynaha maamulka galmudug oo isagu uu ku soo wajahan yahay olole xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ayaanan ku qanacsanayn abaabulada dib looga bilaabayo deegaanada galmudug waxaana uu doonayaa in uu markaasi lugaha ku dhago howlgalladaasi qoorqoor ayaase xoog la doonayaa in lagu muquuniyo si uu markaasi qayb uga noqdo howlgalkan ee markaasi ka dhanka ah kooxda al-shabaab waxaana lagu maaweelinayaa arrimo ay ka mid yihiin in doorashadiisa dib markaasi loo dhigi doono oo dowladdu aysan ku soo degdegi doonin ugu dambeyntiina qaramada midoobey ayaa haatan waxay si toosa u soo faragelisay xiisadda kasii daraysa ee u dhexaysa dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedka puntland kuwaas oo haatan ku kala tegay arrinta dastuurka kumeelgaarka ah ergey gaarka ah ee qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha soomaaliya gabadha la yidhaahdo katriona oo shalay booqatay garowe ayaa ka warbixisay safarkeeda iyo kulan ay la qaadatay saciidani katriona oo ka hadashay khilaafka soo xoogaystay iyo go'aanada ee markaa ka soo baxay puntland waxay sheegtay in uu halis gelinayo mustaqbalka soomaaliya sida ay hadalka u dhigtay
sidoo kale waxa intaas ku dartay in dalku uusan hore u socon karin Puntland oo maqan loona baahan yahay in xal loo helo khilaafka taagan ee labada dhinac waxa kale oo ay sheegtay in arintan iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisada ay kala hadashay madaxweyne Dani oo ahadii ay ku kulmeen caasimada Garoowe wakiilka qaramada midoobe Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Puntland uu sheegay in uu diyaar u yahay in xal loo helo muranka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka Puntland ayaa maalin ka hor ku dhawaaqday in ay aqoonsigii kala laabatay dawladda dhexe kadib meel marintii wax ka beddelka dastuurka oo horey digniin culus ay uga soo saartay dastuurka oo ah mid si aad iyo aad la isugu khilaafsan yahay ayay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku meel marisay qaab xoog ah iyada oo aad isaga laaluushtay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya sabtidii ayaana loo codeeyay 4 cutub ee ugu horeysa dastuurka oo wax badan laga bedelay arrimo badanna markaasi awood u siinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waxaana ka mid ah in madaxweynuhu uu ra'iisul wasaaraha xilliga uu doono xilka ka qaadi karo isagoo aan u baahnayn codka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya siyaasiyiin badan ayaa arrintani aad iyo aad u diidan laakiin sifilla Soomaaliya dhag jalaq uma aysan siinin hawsheeda ayayna qabsatay gudahan wararkeenni intaas ayay ku dhayihiin intaanu mar kale kulmi doono aan idinka tagayna sidaas iyo nabadgelyo qof ay ku dileen ciidanka gumeystaha intaasi kadib waxay u jihaysteen dhanka koonfurta halkaas oo ay ka sameysteen xero ama saldhig ay geysteen taangiyadii looga gubay qaarkooda Al-Shifa oo burbur u soo gaaray iyo kuwa kale iyo sidoo kale gawaarida bulldozers-ka loo yaqaano waxayna hadda saldhig ka sameysteen inta u dhaxeysa xaafadaha Sheikh Ajlin iyo Tal Al-Hawa warbaahinta Al-Jazeera waxay leedahay iyada oo soo xiganeysa dad goob joogayaala ciidankan sida aan la filaynin oga baxay isbitaalka Al-Shifa waxay ku soo aaday ka gadaal markii guutada Al-Qasam oo ka mid ah ururka iska caabinta ee Hamas ay labada isbuuc ee la soo dhaafay oo ay ciidanka Israa'il joogeen isbitaalka Al-Shifa ay fadhi u diideen harna ay u diideen macnaha inay nastaan ay u diideen walow gumeystahan dilal uu ka waday isbitaalkii agaarkiisa sidoo kale tan uu diiday dad fara badan oo isbitaalka lagu daweyn lahaa in lagu dabiibo haddana iyaga xitaa waxay u adkeysan waayeen gantaalada iyo sidoo kale madaficda uga imaanayay dhanka ururka Al-Qasam gaar ahaan shiishahanadooda haddaba markii ay baxeen kadib subaxnimadii hore ee isniinta howlwadeennada caafimaadka ee isbitaalka waxay sheegeen in la helay dhowr meyd oo shahiiday ama ku shahiiday isbitaalkaas muddadii gumeystahaas uu halkaasi joogay waxaana la rumaysan yahay inay jiri karaan meydad kale oo isbitaalka agagaarkiisa laga heli doono maadaama xilli hore ay tahay baaritaanana ay socdaan saaxiibyaal wararka ka soo kordhay waan idin la wadaagi doonaa laakiin bixitaankooda wuxuu ku soo aaday xilli shalay oo axad ahayd isla ciidankan Israa'il ay duqeen xagga cirka ah ay ka sameeyeen meel aan sidaas uga fogeyn isbitaalka Al-Aqsa ee bartamaha marinka Gaza waxayna ku dileen ugu yaraan 4 qof halka 17 kalena ay muxuu ahaay ku dhaawaceen qodobkaas intaas ayaan uga gudbayaa qodobkeena xiga wuxuu taabanayaa warbixin ka soo baxday ururka Hamas. Ururka iska caabinta ee Hamas waxay leedahay waxaan ugu dambeyn xaqiijinay warar ay warbaahinta Israa'il tabinayeen oo ku saabsanaa ciidanka gumeystaha meel aag nabdoon ay ka sameysanayaan gudaha Gaza si ay u bartilmaameysadaan dadka doonayo inay dib ugu soo laabtaan guryahooda ee horey uga barakacay. Dhowr qof ayaa saaxiibyaal maalmihii la soo dhaafay la dilay xilligay doonayeen inay guryahooda dib ugu soo laabtaan laakiin shiishahanada ama ciidamada shiishahanada ah ee Israa'il ayaa tooganayay dadkaas hal maalin ka hor haddii aan qaldanayn ama arbacadii aan iraahday isbuucii la soo dhaafay ayay ahayd markii Al Jazeera ay tabisay muuqaal si toos ah ama si cad u muujinayay militariga Israa'il oo tooganayo laba Falastiiniyiin ah oo aan wax xub ah wadanin xilli ay doonayeen inay ku soo laabtaan waqooyiga Gaza waxaa ku horeeyay 4 qof oo aniga xitaa muuqaaladooda aan idin la wadaagay intii ila socotay oo iyaga oo waqooyiga Gaza lugaynayo
diyaaradaha drooniska ee Israa'iil ay duqeyn ku dileen halkaasna ay ku muxuu ay ku dhinteen Hamas marka waxay leedahay oo ay ka dalbatay qaramada midoobay iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah in il gaar ah lagu hayo Israa'iil militarigeeda gaar ahaan kuwa aagaga nabdoon ka sameysanayo Gaza si ay ugu diidan dadka soo galayo waqooyiga Gaza inay soo galaan xusuusno xalay sidoo kale waxaan idin la wadaagay warbixin ku saabsanaa sababta Israa'iil ay u diidan tahay dadkii guryahooda ka barakacay waqooyiga Gaza inay soo laabtaan Hamas qodobkaas waxay ka dhigtay mid ka mid ah shuruudaha ay hor dhigtay Israa'iil gaar ahaan dhinka wada hadalka Benjamin Netanyahu xalay wuxuu yiri sababtan u diidanahay waxa weeye Hamas waxay leedahay